maalin wanaagsan dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta joogan naga fiirsanaya qalabka warbaahinta waxaan marka hore hambalyo iyo bogaadin u diray shirka ka socda Dhuusamareeb oo aan leeyahay hambalyo waxaan u rajaynaynaa inay ka soo baxaan miro wanaagsan oo mustaqbal iyo iftiin u noqda dadka Soomaaliyeed ee ragaadisay colaadda muddada dheer waxaan ku raahdaa 30 sano ku dhow sidaa darteed annagu ku hadlaynaa magaca dadka degan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle waxaan hambalyo aan la koobi karin aan u direynaa maxaan ku raahdaa shirka ka socda halkaas sidoo kale waxaan hambalyo u direynaa dadka Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan inay ka shaqeeyaan taageerada nabadeed iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed siday u heli lahaayeen doorasho ku fadhisa qof iyo cod dadka Soomaaliyeed waad ogtihiin laga soo bilaabo carta 2000 ilaa hadda waxa lagu jiray doorasho dadban oo macnaheedu uu yahay wax kasta oo dadban wasiir dadban madaxweyne dadban ra'iisul wasaare dadban maareeyo dadban safiir dadban macnaha dawlad iyada dhan wada dadban waxa la joogaa xilligii aan ka gudbi lahayn doorasho dadban oo loo gudbi lahaa doorasho toosan marka leenahay macnaheedu waxa waaye qof iyo cod sidaad ogtihiin bad dastuurka waxa noogu qoran qofka Soomaaliga ah inuu wax doorto isagana la doorto ilaa inta laga gaarayo qofka Soomaaliya inuu wax doorto asna la doorto waxaan leenahay meeshii la rabay lama gaarin sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan meesha loo socdo iyo meesha ay dawladda Soomaaliya ay hiigsanayso oo ah inay Soomaaliya ay ka gudbiso caqabada hortaagan 30 sano la soo dhaafay oo ah nidaamka qabaliga ah saad ogtihiin qabiil qaran ma noqon karo dawladnimada looma bedeli kara qabiil marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee maanta doodoodu ay tahay hal aad doorasho dadban macnaheedu waxa waaye 4 sano oo soo socota hal lunto sidii tii hore kale naga mana go'do waqti kale luma ma hayno marka waxaan leenahay sabra waxaan leenahay aan dhufta dib u laqa hal la taageero nidaamka doorashada qofkii codka ah waan isleenahay Soomaaliya waa uu gudbi kartaa nidaam dimuqraadi ah oo wanaagsan marka la leeyahay doorasho qof iyo cod macnaheedu waxa waaye waxa dhalanaysa dawlad dhab ah oo Soomaaliyeed oo hana qaada oo leh shuruucdii caalamiga ahayd oo dhan oo keeni karta wadanka in cunaqabataynta laga qaado keeni karta wadanka xasilooni siyaasadeed keeni karta wadanka in la maal gashto sida wax soo saarka shidaalka oo kale kheyraadka wadanka in la soo saaro doorasho dadban iyo doorasho ku meel gaar ah iyo xildhibaan ku meel gaar ah iyo waxyaabaha noocaas intay jiraan wadanka laga ma soo saari karo wax soo saarka iyo kheyraadka wadanka Ilaahay nagu habeey sida darteed cunaqabateen hub laga ma qaadi karo maalgelin lama samayn karo xasilooni lama gaari karo maxaa la yiraahdaa dawlad degan lama heli karo sida darteed waxaan soo jeedinaynaa oo aan ku talinaynaa in la taageero nidaamka doorasho qof iyo cad wixii ka soo hara waa khasaaro wixii ka soo hara waa inaan ku talagalnaa 4 sano soo socota in Soomaaliya ka lunto sida darteed waxaan u soo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed ee madaxda ah ee ilaa hadda ku doodaya inay doorasho dadban ay wadanka ay galiyaan inay ka tanasulaan inay ogaadaan dadka Soomaaliya maanta inay soo taagan yihiin inay og yihiin waxa Soomaaliya maanta ka jira inay og yihiin cidda maxaan ku raahdaa taageeraysa cidda la shaqeynaysa waa laga yimid xilligii maxaan ku raahdaa loo shaqeynaysay hogaamiye kooxeedii oo kale waa loo yimid xilligii gorgortanka siyaasadeed dadka Soomaaliyeed dushooda lagu gali jiray maanta dadka Soomaaliyeed qof kasto Soomaaliya wuxuu hayo isha ay ku hayaan marka waxaan ka codsanaynaa inay ka tanasulaan fikirka noocaas ah oo ay raacaan fikirka wanaagsan ee wada dawladda Soomaaliya maanta ee ku wajahan doorasho qof iyo cad aad iyo aad ay u maasantiin adduunka ma jirto doorasho qof iyo cod ah oo 100% la soo banaan baxo dunida hore u martay xataa cid wada codeysa ma jirto laakiin waxaan ognahay maanta Soomaaliya 5 dawlad goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa loo kala qaybiyay ma jirto dawlad goboleed 4 degmo oo kamid ah aan doorashada lagu qaban karin waad ogtihiin barigii hore dalka dibadiisa doorashada lagu soo qabtay waa la yimid xamara lagu qabtay waa la yimid waxa lagu qabtay caasimadaha dawlad goboleedada maanta waxaan rabnaa gobolada in loo sii dhaadhiciyo marka ma jirto gobol aan 4 magaalo ugu yaraan aan doorasho lagu qaban karin sida darteed way dhici kartaa doorasho qof iyo cod in la qabto qasabna maaha tirada dadka Soomaalida oo dhan in la wada helo wareegga dambe haddii la yiraahdo ama 4 sano dawladda ku xigtana haddii la yiraahdo waxay gaarsiin doontaa dhammaan inta ka hartay doorasho deegaameedka gobolada Soomaaliya degmooyinka inta ka harsan
marka doorashadaas waa la qaban karaa marka runta la sheego hase yeeshee dadka doodaha noocaas qaba ma qaba inay dhab ka tahay way og yihiin in la samayn karo laakiin waxay wataan gorgortan kale oo siyaasadeed oo ay rabaan inaanay runta ka sheegin laakiin afka baarkiisa ay ka tahay lama qaban karo taasi waa midda kale haddii doorashada noocaasa oo waddanka horumar la gaarsiinayo ay raacaan bilooyin 6 bilood ama 5 bilood anu wax dhibaato uma arko maxaa yeelay waxa la helay faa'iido la gaaraya ka badan way jirtaa mar haddaysan waxaysan ahayn extension oo waqti dheer iyo sanooyin oo ay yihiin 6 bilood ama 7 bilood oo la yiraahdo technical extension wax dhibaato ma laha ma aha political extension ani iyagu dar waqtiga dheereeya ma waad ogtiin waddanka coronavirus ka dhacay lama shaqayn karin 4 bilood oo guryaha lagu jiray diyaarada lama raacin magaalooyinka way kala xirnaayeen qof kastoo Soomaali uu ogyahay fatahaado webiga waddanka ka jiray haddii xoogaa daaha u yimid waa in la garawsadaa waa in dadka Soomaaliyeed loo turaa oo xilligaas dheeriga oo meeshii yimid in la isku dul qaato wax macnaa male wax dhici jirayna way wax hadda cusub maaha dawladihii naga horreeyna way dhaceen oo ma aragtay way heleen maxaan ku raahdaa muddo kororsigaas oo aan badnayn oo technical extension ka ah marka waxaan leeyahay way dhici kartaa hana la isku dul qaato hana la sabro waxaan u dirayaa dhammaan hogaamiyaasha shirka ka qayb galaya inay u turaan dadka Soomaaliyeed iyo in ay ka fekeraan sidii Soomaaliya hore u dhaqaaqi lahayd